الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك الصوماليات ملك سوء الجوعان ولا ليال صباح ونعكسن. وحن هل كان مانتو سوء استعجني أنا جاي مسؤولين تي دولة دك غيبة هذا كل دوان. إن عند دتك الصوماليات لسعود سينو قانا ذي يو مقر مرتيت كي حالي صوب بحي. أها هشيس سياسات أو مدشي ودتشق قرن أي قارتي ولا ليال ذلك الصومالي دول الميسي دول لسديس التاريخ هاي لا ده لو سفر دير أو دور إلى وطن سنة قاتين وسوق هذا ظروف أذك أو دور يصد سنة مريانة وكسو جري ذلك أنا إنه ماشي كدقاق أو هر الصعدة أو ذلك عالم كسيدا يقولوا ليهن ومدى عالم كسيدا يقول رقمان يدول إن مدى عصر جاء سيد الله ماريو inaan annaguna aan dalkeena u maareyno oo aan maxaan ku raadno dowladnimadeena casrigaana u maareyno waa sida ummada Soomaaliyeed ee nigu walaalayaal laga soo bilaabo carta ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayd 23 sano waqti aad iyo aad u fiican waaye horumar la sameeyay dalku waa socday laakiin meeshii laga 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna noo ma ayan qabsoomin haddana inta dadaalku ma yareyn oo inta dadaal un baa lagu jiray marka meel un bay si wax laga yihiin inaan dahno oo dib soo feerino isqiimeyno marka isqiimeyna ka bacdeena wixii gaabisan waxa halkaan aad iyo aad waxa la yiri ducada maanteena dhuro ayaa u weyn habaar dhamaantina dhimo asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka waa ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waayo ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodi uga tashadaan ka dad ahaan dabcan ajnabi uma talinayn dad Soomaaliyeed u talinayay laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macna leeyahay masiirkiisa iyo aayihiisa inuu tala ku leeyahay oo uu ka tasho karo oo dhigi karo meeshaana igu haboon waxaana igu haboon qofkaana igu haboon inuu hoggaamiyo inuu dhigi karo taas waa midda maqneed oo aan aad isku dhacdo walaalayaal dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xareyn deegaanada laga saarayo laga xoreynayo cadawga al-shabaab waxaa dalka ka socday deyn afin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota ayidana oo haatanna gabagaba marayso waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis maalgelin iyo maxaan ku yiraahdaa inuu soo qabto dhamaantii intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh dadka Soomaaliyeed masasha si dhab u buuxda u matasha duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay welina in waan haysanaa laakiin markaan inaan ka sii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaan ku raadaayay go'aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato dalka haddii aan xoreyno waxa ugu horreeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 16 sano ku dhow ay ku fadhiyeen ku habsadeen maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo waa qodob dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka midnahay ay gaaraan in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin ayagu ay go'aansadeen dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa maxaad nagu soo korinaysaa intay yiraahdeen ay dhageysteen kadib ay go'aan gaaraan ay yiraahdaan caliyaa noo talinayo caashaa noo talinayso cabdi noo talin maayo ay yiraahdaan waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waa dalkii xukunkii la gaarsiinaya sidee loo gaarsiinayaa hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarisiis uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa waa sabab mid ka mid ah asbaabta go'aannadii xal soo baxay lagu gaaray qodobka labaad dalka deyn cafinta
lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaali muddo dheer ugu lahay ayaa laga cafinay laga tiraya Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho inay deyn qaada karto kale inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah waxa afka qalaad lagu yiraahdaa direct foreign investment inay heli karto dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan dadka saaxiibada ay ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dal dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay waa mustaqbalka soo socda sidaas daraaddeed waxay kaliftay ciidan go'aannadii xalay in la qaato waa qodob labaad oo ayadana kalifay xalay go'aannadii la qaatay in maxaan ku dhaadahay la qaato waxaa soo hartay walaalayaal in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganeyn iyo maxaan ku dhaadahay khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeennu waxay ku sababeen inay ay barakacayaala noqdaan mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin dalkeennu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto bar waa leenahay beer waa leenahay badna waa leenahay naga badan sabab ay dadkeennu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino sababtaasi ma jirto laakiin maxaa nagu sababay waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad noogu xoogeyn oo sharciyo adag iyo tiirar adag aan ku taano waa sababta kaloo kaliftay walaalayaal waxaan go'aansannay in aan talada dadku usoo celinno codka muwaadinka soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo cabsidan haydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano 30 sano inaan fadhinno inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo doorasho inay ka dhacdo qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaan ku yiraahdaa qaran intaba nidaam siyaasiya oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo media iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin maxuu ahaa iyo nidaam la fahmayo waay caalamku ku dhan wax kasta oo keyrkan sameeya waa samayn karnaa talay nooga baahan tahay taladii aan bilownay golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka soomaaliyeed oo dhammay u taalla maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday adeer hebel la yiraahdo konton qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaada ama dowlad federaal ha magacaabdo ama maamul goboleed haddu ayaa sameynayaan aan ka nim kasoo guurnay waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka soomaaliga codkiisa u siin doono nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qofkii codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed walaalayaal meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yarayno shakiga aan ka baxno 30 sano kabacdi soomaaliya qof xoog ku haysa karta ma leh nin isagu shaatigiisa inta tashto gashto iska joogi kara ma leh sheekadaas way soo dhammaatay dadka soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan waana helaya xisbigii dadka soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo dadka soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda dowlad soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn
يحق النظام أو كي ماذا النظام أو كبح عن لهين أما أو ضعيف يا نظام كيسو أيو أتاليها ماش وان كان مذي ما أنت وعن رمنا ضد الصوماليات إن أنا هلك عك جورنو رأيي أن كان واقع آية القرآن منزل معه وان باللوني شعبك الصوماليات أطلع أي قال الله صوبن دقيا برلمان دودا إيمانسا برشودودا ريتك مساجدة ودوينك باررك مال والبار لوغا هدليا ضدك الصومالية وحا أي ربان أيانا سعوني أنقونا ضدك إنان ودو أجعنا وطلمان أي واجب نقويا واجب كاسان مرسينينا دستور كينكو ميلقاركا أي عهد قراميتك كييمد أي هدنكو ميلقاركا إلهي إذن كيس ودمانيا دلكو دستور جوبتا ويالانيا دلكو حزبية اللي يقانو ويالانيا دلكو نظام دورشاء الديمقراطي أو وقتياسان ويالانيا dalku muxuu ay kala dambeynuu yarane qoryo nagu ma yara ciidan nagu ma yara xoog nagu ma yara laakiin dawladdu waa nookeen waayeen dawladda heshiis dadka inaan cod dawladdana waxay nooga maqan tahay dadkan tala ku lahayn mid dadku tala ku leeyihiin oo ayagu ay gaareen go'aankeed oo hadii go'aankii ay gaareen oo lacala la liito la xumaado wixii ay rabeen oo ka soo bixi waayo muddo ay tirsanayaan ay fiirsanayaan maalmeel maalmeel markii la gaaran iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabna niyad samidaasaan ugu jirto xumaani ma jirto cid la nacaya ma jirto cid gooni loo faquuqayahay ma jirto cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiirka ummadda annaguna dadkii hadda mas-uuliyadda loo dhiibta maadaama annahay aan qayb ka nahay waanu dhimayeen in badan inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa tafaasiisha waa aragteen kommunikeegana waa ku qoran tahay heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay heshiiskaasi meelihi uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhimanuu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa waddadeeda maanta xalaal weeshii saaki horeyaha muxuu ahaay oo ka dhaqan galay ma aha institutionska iska leh mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa marka waddada la maro waa waddadaas dadka soomaalida waxaan leenahay cabsidana aan yarayno shakigana aan yarayno kala aaminbaxana aan yarayno aan aragno waxa aan akrinno meesha loo wada aan aragno haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn dadku weli coday leeyihiin ay ku yidhaahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan dal iyo dibadba jooga waxaan leenahay dadka soomaaliyeed aan fursad siino ay go-aanku gaaraan dadka soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahaan loo sii haysanin fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin dadka annagu waa doodnay waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu wada aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin war wixiina soo mari waa ognaa wax qurxan ma ahayn waa ka guureynaa nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeyn waayey 60-kii ilaa hadda ku noqon mayn waa ka guureynaa mid cusuban aantij ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqeyn waayey iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa marka yaanan jeclaysan oo aanan maxaa dib u jaleecin kii noo shaqeyn waayey oo hore aan usoo aragnay yaan dib u jaleecin kanaan ka shaqaysii karnaa haddaan isugu tagno aan isugu tagno aan u midowno aan isku kalsoonaano aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiya ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto inuu wax doorto dhinacaasaan rabnaa in la aado aan aadna dhinacaas dalku waa federaal waa samaysaya federaalkiisa aan xoojinno aan daadajinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno kor yaanan ku haysanin caasimada dalka yaanan ku haysanin oo caasimada dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaan ku yihahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin dhulkii la xoreeyey oo 15 sano 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay talay leeyihiin coday leeyihiin xukun kama jiro dowladnimo kama jirto adeeg kama jiro talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka soomaaliyeedna guulan u rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh